فخور فخور بإسلامي. Ogeysiis, Ogeysiis, Ogeysiis. Waxa ay Nuur Al Ummah ogeysiinaysaa dhammaan dhalinyarada ku nool magaalada Garissa oo gabdho iyo wiilal bale in la qaban doono dowro ama kulandiimeed loogu talagalay dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba. Kulandiimeedkan ayaa ku qotomo xadiidka Nabiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee ee ah min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma laa yacniihi, oo la micno ah qofka islaamka ah wanaaggiisu waxa uu ku jiraa ka tagitaankiisa waxyaabaha maalaayacniga ah. Culimada ka qayb qaadanaya kulandiimeedkan waxa ay kala yihiin Sheekh Cabdullaahi Cusmaan oo loo garan og yahay Sheekh Cabdullaahi Buulow, Sheekh Maxamed Mustacid, Sheekh Bashiir Xasan, Sheekh Maxamed Cabdullaahi, Sheekh Cabdiraxiim Cabdi, iyo Sheekh Axmed Sadiiq. Dowradan ayaa dhacaysa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ee nagu soo aadan oo taariikhdu ay tahay 23-24 bishan Diseembar ee sanadkan 2021, waxaana lagu qaban doonaa hoolka Machadka Imaamu Maalik ee ku dhow masaajidka Taqwa ee magaalada Garissa. Waxa ayna bilaabanaysaa 7 saac ee subaxnimo iyada oo dhammaanayso 6 saac ee maalinnimo. Faafi oo Gaarsi walaalaha muslimiinta ah. فمنه ارتويت أنا الضامي.